halkaasi toos ah iga daawanaysaan waa xarunta labaad ee muqdisho tv gu ku leeyahay waqti wacan idil ahaantiinba goor sheegtada saacaduna waxay tilmaamaysaa haddii aan ugu barateen inaan idiin soo gudbinno warar waxay maantana soo gaaray ku soo dhawaada qodobada warka kuwada ugu door karoona madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo soo dhaweyn diran loogu sameeyey magaalada baladweyn ee xarunta gobolka hiiraan madaxweyne ku-xigeenka somalilan oo daafuray qarashka shanta sane ee soo socda ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka somalilan taliyihii ciidanka xoogga booliska somalilan ee gobolka sanaag oo usoo goostay puntland maamulka gobolka banaadir oo dhagax dhigay xarunta degmada holwadaag oo dhowaan ku burburtay qarax lala eegtay hotelka mabalif ee boosaaso dib u habeyn casri ah lagu sameeyey oo xariga laga jaray mar kale waxaan idin leeyahay wanaagsan idil ahaantiinba waxaad daawateen hordhici warka qodobada ugu door karoonaa qodobadaas iyo kuwo kale idinku soo maqan akhyaartiina daawanaysay u diyaargarooba daawashadooda haddii allah awooda laga helo inta ka horeysa qadaraa adeega bulshada kadib ayaan isku soo laabanaynaa